meesha aad tegaysiin in laydinku ogaado oo raashinkiina la idiin joogteeyo oo biyihiina la idiin joogteeyo oo qalabka iyo agabka aad u baahan tihiin laydin siiyo. Waa ogtihiin ciidamadeenna Sabiib jooga ama kuwa Bariira jooga ama kuwa meelo kale aan geenay, dhaqankeenna shaqo inuu isbedelayo waa ogtihiin soo maa hadda. Dhaqankeenna shaqo inuu isbedelayo cadowgu inay dareemeen soo ma ogidina. Waxaan rabaa oo aan maanta idinkugu imid inaan idiin sheego cadowga aad la dagaalamaysaan, qada aad ka shaqaynaysaan, naftiinna aad soo hurteen. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa laakiin inay hadda joogto dowlad diyaar u ah xuquuqdiinna inay joogtayso, laakiin xuquuqda askari walba si loo joogteeyo. Sidii aan hore u iri, haddana aan ku soo celinayo, askari walba waa inuu diiwaan gashan yahay, nambar leeyahay, meeshii lagu og yahay uu ka shaqeeyo, si loo kala duwo kuwa shaqeeya iyo kuwa aan shaqayn. Askari walba oo loo diraayo shaqo ama khatar loo diraayana waa in loo dhammaystiraa agabkiisa. Si loogu dhammaystiro, waa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin maamul hufan, kala dambeeya oo ka madax bannaan musuqmaasuq haddii Ilaahay yiraahdo. Haddii ay jirto niyad xumo, waxaan rabaa inaad qalbigiina adkaysataan. Askarta walaalihiinna oo idinka horreysay oo shaqada bilaabay, dhinacii loo diray cadowgu way ka ceyriyeen. Dhinac kalaa la idiin diri doonaa oo laydinku aadin doonaa idinka maalmaha soo socda. Barbarkay ka baxdaa waa maxay? Dhinaciinna yaanay dabayli ka imaanin, sababtoo ah shaqada ah haysaan hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin iyo walaalihiin iyo carruurtiinna iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkeenna iyo cadow ku soo duulay ciiddeenna iyo diinteenna ayaa ka difaacaysaan. Guushii ummadda Soomaaliyeed way dhowdahay. Haddii marka aad tagtaan, haddii Ilaahay yiraahdo qof idinka idin ka mid ah ay xuquuq ka maqan tahay ama agab aad u baahan tihiin ay idinka dhiman yihiin, waa kan taliya odawaay, aniga toosa ila soo xiriiro. Taariikhdii la soo dhaafay marka aad ha ugu mashquulina, mustaqbalka hortiinna eega. Idinkoo xuquuqdiinnu sugan tahay, laakiin sharaftii iyo karaamadii calanka halkaas aad ku sidataan, aad ku ilaalinaysaan dalkiinna u soo hooyay, ayaan rabaa haddii Ilaahay yiraahdo inaan idiin imaado marka dambe. Inta iska sakow, waxaan leeyahay waxaad dalka u haysaan shaqo aniga iyo madaxweynuhu aanan u hayn, shaqan cid kale aanay u hayn. Laakiin intiina gashan dharka lagu difaacayo dalka, inta kale waxaad uga duwan tihiin. Waxaad soo hormariseen dhiiggiinna. Waxaan idinkugu hambalyeynaynaa inaad sidaas yeesheen, laakiin waajib wuxuu naga saaran yahay xuquuqdiinna inaan idin siino. Hal arrin oo kalaan rabaa inaan u sheego, askarta walaalihiin iyo saaxiibadiinna u sheegtaan in xuquuqdiinna aa heshaan waa shaqadayda iyo tan madaxweynaha waxa ugu muhiimsan, laakiin xuquuqdiinna waa inuu jira nidaam sax ah oo laydinku siiyo. Soo sax maaha? Sidaasaan isku ogaanaynaa. Waa idin soo ducaynayaa, Ilaahay ha idin dhib yareeyo shaqada aad aadaysaan. Waa idinku tashanaynaa. Waxaan rajaynayaa idinkoo guul keenay inaan idiin imaado. Waa mahadsan.